kulanka golaha wasiirada ee maanta waxaa shir guddoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed mudane Shariif Xasan Sheikh Aadan, waxaana looga hadlayay arrimo ay ka mid yihiin abaarta ka jirta deegaanada koonfur galbeed, amniga iyo sharciga dowladaha hoose oo soo diyaarisay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda hoose maamulka koonfur galbeed. Marka uu soo dhammaaday kulanka golaha wasiirada, waxaa warbaahinta uga warbixiyey waxyaabihii looga hadlay kulankoodii wasiirka warfaafinta maamulka koonfur galbeed Ugaas Xasan. Dabcan maanta oo khamiis ah, taariikhduna way ku beegan tahay 6-da bisha 4-aad 2017, waxaa sidii caadadaba inoogu ahayd kulan golaha wasiirada ah oo shir guddoominayay madaxweynaha dowladda koonfur galbeed Soomaaliya mudane Shariif Xasan Sheikh Aadan inooga qabsoomay xarunta kubelgaarka ee dowladda koonfur galbeed Soomaaliya. Waxyaabaha looga hadlay waxaa ka mid ah guud ahaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu mahadceliyo nimcadan shalay iyo maantaba ka muuqato guud ahaan geyga Soomaaliya, gaar ahaan gobollada koonfur galbeed Soomaaliya. Waan ognahay in meelaha qaar roobkii guga uu ka orday, Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Sidoo kalena waxaa la isla soo qaaday guud ahaan arrimaha amniga ee koonfur galbeed Soomaaliya, oo aan isleenahay wuxuu marayaa meel wanaagsan. Ilaahay idinkiina aan rajayn doono inay ciidamadeenna meesha ay maanta wax marayaan ay ka sii wanaajin doonaan, amnigana si wanaagsan u ilaalin doonaan. Sidoo kale waxaa meesha lagu ansixiyey sharciga ay soo gudbisay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose oo ku saabsanaa qaab dhismeedka dowladaha hoose ee dowladda koonfur galbeed Soomaaliya waqtiga soo socda haddii Ilaahay idmo. Sharcigan muddo 3 bisha ka hora loo qaybiyey golaha wasiirada, iyagoo maalmihii lasoo dhaafayna akhris u haystay, hase yeeshee maanta si aqlabiyad leh u ogolaaday in sharcigaas uu ansax noqdo, dabadeedna loo gudbiyo golaha wakiilada dowladda koonfur galbeed Soomaaliya. Waxaan rajaynaynaa marka maalmaha soo socda Ilaahay idinkii inay ansixin doonaan golaha wakiilada dowladda koonfur galbeed Soomaaliya si uu u noqdo sharci dhimaystiran dhinac walbaba aan isleeyahay ansax ka ah. Waa sharcigu ugu horreeyey ee wasaaradda arrimaha gudaha ay soo gudbiso oo ku saabsan qaab dhismeedka ay yeelanayaan dowladaha hoose ee dowladda koonfur galbeed Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo muhiim ah oo dhismaha dowladnimada iyo horusocodka ee maamulka koonfur galbeed Soomaaliya la isla soo qaaday, iyadoo meeshana looga mahadceliyey guud ahaan dadyowgii u soo gurmaday geyga koonfur galbeed Soomaaliya tan iyo markii abaarihii ay dhaceen, hadday tahay hay-adaha caalamiga iyo kuwa localka gudaha jooga, iyo sidoo kale muwaadiniinta reer koonfur galbeed Soomaaliya guud ahaan iyagana xil ballaaran iska sii saaray. Waxaa kaloo Maxamed Ido Shariif, TV-ga Star, Baydhabo.